رمضان waxaan ho wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawoow barnaamijka falanqaynta siyaasadda arimaha sirdoonka ee maracada show ramadaan kariim meel walba aad joogtid qodobada barnaamijkan kugu wadaagi doona waxa kamida xisadda iyo cabsida dagaal ee ka taagan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya xalay maxaa ka dhacay magaalada muqdisho maxay ahaayeen ciidamada tirada badan ee lagu arkay wadooyinka magaalada muqdisho sidee ayay laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka dowladda masar hub ugu geeyeen jeneraal khaliifa xaftar wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan dowladda ukraine sida ay isugu haleynaysa diyaaradaha bayraktar tb2 ee dalka turkiga iyo sida ay sheegtay inay weerar ugu qaadi karayaan saldhigyada ciidamada dowladda ruushka qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan kugula wadaagi doonaa fadlan la wadaag saaxiibadaada haddii aad ka hesha muuqaalka like saar waadna ku mahadsantaa inaad ka mid tahay saaxiibadeenna nagu xiran ku soo dhowo falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka رمضان xalay si xoogan ayaa magaalada muqdisho waxaa looga hadalhayaa cabsi xoogan oo ku aadaneyd in dagaal uu ka dhacayo magaalada muqdisho kadib markii la arkay ciidamadii ugu badnaa oo lasoo dhigay qaar ka mid a wadooyinka ku yaala magaalada muqdisho shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed xuseen roble iyo madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdi kaari ee qoorqoor ayaa sidoo kale xalay waxuu ka dhacay madaxtooyada soomaaliya shirkan ayaa wuxuu ku soo aaday iyadoo xalay laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh iyo cabsi dagaal magaalada muqdisho waana midda keentay in arrintaasi uu qoorqoor uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee soomaaliya taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee gobolka banaadir jeneraal saadiq cumar xasan saadiq john ayaa waxaa la sheegay in xarun deegaan uu ka dhigtay qeybo ka mid a xaafadda shiirkole ee degmada dainiile waxaana la sheegay inuu watay ciidamo aad u tiro badan oo daacad u aya gaadiidka dagaalka taas oo keentay in dowladda federaalk ee soomaaliya lagu eedeeyo in ay iyada doonayso in weerari ku qaado saadiq john sidoo kale qeybo ka mid a waddada soddonka gaar ahaan isgoyska balaagsi baar wax iyo isgoysyo kale oo ku dhow degmada dainiile ee gobolka banaadir ayaa xalay waxaa la dhoobay ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee haramcad sidoo kalena waxaa la arkayay ciidamada sida gaarka u tababaran oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan lagu arkin magaalada muqdisho deegaanka shiirkole ayaa wuxuu ka tirsan yahay xaafadda odweyn ee degmada dainiil ee gobolka banaadir taasoo intooda badan ay degan yihiin beesha uu ka soo jeedo saadiq john waxaana la sheegay inay soo baxayaan cabsi xoogan oo laga qabo in madaxda qaar ee dowladda federaalk ee soomaaliya ay amraan weerar ka dhanaa saadiq john iyo ciidamo uu wato haddii ay dowladda federaalk ay ku dhiiratay inay weerarto saadiq john waxaa dad badani ay qabaan in bilow ay u noqon karaysa qalalaaso aan la fududaysan karaynin oo ka qarxa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa waxaa habeen hore darajadii sargaalnimo iyo dhammaan wixii xuquuq ciidan ahaa uu ka xawiyoobiyey sida la sheegay saadiq john qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee soomaaliya oo isku deegaan ahaan ay ka soo jeedaan saadiq john ayaa waxay baraha bulshada gaar ahaana facebook ay ku soo qorayeen amarro ay sheegeen in la siiyo nin magiciisa ay ku soo koobeen biixi oo ahaa in weerar uu ku qaado saadiq john iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo isaga taageersan laakiin ma jira ilaa iminka war rasmi uu ka soo baxay dowladda laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa dhankooda waxay baraha bulshada ay ku soo qorayeen macluumaadka la xiriira in ciidamadii ugu badnaa ee xalay lagu arkay qaar ka mid a degmooyinka gobolka banaadir ay sameynayeen howlgallo gaara oo ammaanka lagu xaqiijinayay xogaha iyo macluumaadka aan helayna ayaa waxay sheegayaan kulankii dhex maray madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee soomaaliya in qoorqoor uu soo jeediyey in marnaba aana lagu dhiiran weerar lagu qaado saadiq john taasoo ka dhigaysa qoorqoor inuu bannaanka uu ka sii marayo taageeradii iyo saaxiibtinimadii kala dhexaysa maxamed cabdilaahi farmaajo tan iyo markii muddokororsiga lagu dhawaaqay dhowaan ayuuna sheegay in haddii muddokororsi la sameeyey uusan marnaba taageeri doonin xiisadii cabsi ayaa ka taagneyd magaalada muqdisho saacadii lasoo dhaafay balse iminka isbeddel xoogan ayaa la dareemaya oo xaaladda sideedii hore ayay ku soo laabatay qaybta hoose aragtidaada ku reeb waxyaabaha ka soo kordha macluumaadkeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah dalka liibiya haddii aan eegnana warbaahinta ayaa waxay daabicaysaa macluumaad la xiriira in gelinkii dambe shalay oo arbaca ahayd laba ka mid a diyaaradaha dowladdaasi masar in ay ka degteen sida la sheegay garoon diyaaraed ku yaala koonfurta dalkaasi liibiya gaar ahaana sabha international airport diyaaradahaasi halkaasi ka degay ayaa waxaa la sheegay in ay qalab caafimaad ay doonayeen inay gaarsiiyaan gudaha dalkaasi liibiya laakiin macluumaadka laga baahiyey ayaa waxay shaacay ka qaadayaan in labadaasi diyaaradood ay hub iyo rasaasba ay u geeyeen jeneraal khaliifa xaftar oo ahaa sargaalkii sida weyn uga soo horjeeday dowladda fadhigeedu ahaa magaalada tripoli hubkaas ayaa waxaana la sheegay jeneraalka in la doonayo in mar kale dagaal ugu qaado magaalada tripoli iyo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalkaasi sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay
عبدالله داره او اه افيان او هدلي عيدا مدى امان كي دولة الليبيا كوسغان مغالا دا سرطة وعو شعا او كاقادا ان هوبكا سي لغو سوقاريي ديغ دا واها او لغو تلقالا عاوق كوفيد 19 سيدو هدل كاو ديغي لابد يارضوط او اهنو عالو يقا نسيب بقولي يصدن او إليهين عيدا مدى امان كي دولة دا مصر ايا سو عق ديغتي غرون كا ديارد دي سبها كد مركي اي شيغين اني ودان ديغ دا واا بالسي هوبكا نعيدي سكر الدوان اي الرساس اي او دين جنرال قليفة حفتر سيدا سيوا حيري عبدالهادي دارح او اه افايين كوها اللي عيدا مدى امان كي دولة دا ليبي اي كسو غان قداها دل كاسي ليبيا وعاسدو كلا او شيغي ان اي كجران قار كمدا تراعا في ماد كلاغو تلقلي او كلا جيري داوين عابوغا كوفيد 19 لغو داوينو يلاكن انت بدن وحيابها ديارة داسي سارنا وحو كتل ماما ان هو بي اهايين مرسيه الرئيس التلادة دي وزارة دا عافيماد كي دولة دا ليبيا يا وحا اي دولة دا من نمدا قران اي قرال اي سو سارتا اي كوشيكتي ان اي ديارة دا حاسي سو غاري قرون ديارة دا اتكسبها اي اهايين كوالا دوني يا ان ليبيا اي كينان تلالك عابوغا كوفيد 19 لكن تلفزيون كاسيدا غاركا او تاغيرا جنرال قليفة حفتر اي الحدث اي وحو باهي معلومات كالي حريرا ان داودا سي اي تهي من جنرال قليفة حفتر او كهلا مدحوينها دولة داسي مصر عبد الفتاح السيسي لغو نطلا قال ان لغو داويو ضد كالليبيان كاه dalkaas Liibiya tan iyo markii Muammar al-Qadhafi xukunka laga riday 2011kii dagaal xoogan ayuu galay dalkaas iyadoo ay kala qaybsanaayeen wali mar hadda show ayaad ka daawanaysaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka markana aan eegno diyaaradda Turkiga uu sameeyay ee Bayraktar TB2 ayaa waxa la sheegay inay tahay mid kaliya ee fursada u hirsaydi kareysa dawladda Ukraine kadib dagaalka iyo xiisadda kala dhaxeysa dawladda Raashka ee ka taagan gobolka dhanka bari ku yaala ee Donbas hadii xiisadda ay sii socotana waxa la sheegay inay fursad xoogan u tahay diyaaradaha dagaalka ee dawladdaasi Turkiga ay farsameysay Bayraktar TB2 in guul ay u horseedaan ciidamada amniga ee dawladda Ukraine sidaasi waxa lagu sheegay qoraal uu daabacay wargeyska Forbes magazine la yiraahdo warbixinta waxaa kala ciwaan looga dhigay Ukraine waxay haysataa fursad kaliya ee cirka ay kaga duqeyn kareysa ciidamada dawladda Ruushka maadaama ay haysato mid ka mid ah diyaaradaha dunida ugu casrisan ee Bayraktar TB2 sidaas ayuu baahiyay wargeyska Forbes magazine waxaa kala oo shaac uu ka qaaday isagoo soo xiganaya saraakiil iyo qabiilada dhanka amniga in xasarada iminka ka taagan gobolka dhanka bare ee dalkaasi Ukraine ee Donbas ay tahay mid gabi ahaanba guul laga gaari karayo hadii dagaalkaasi uu bilaawdo waxaa kala oo sheegay wargeysku in iminka loo baahan yahay in ka hor inta aanay dagaaladaasi aysan dhicinba in heshiis laga gaaro xasaradaha ka taagan gobolkaasi diyaaradda lagu magacdaray Bayraktar TB2 ayaa waxay soo burburisay qaar ka mid ah dhinacyada difaaca ee dawladda Ruushka ay farsameysay sidoo kale waxay burburisay taangiyada ay adeegsanayeen ciidamada amniga ee dawladdaasi Armenia kadib dagaaladii ka dhacay gobolka Nagorno-Karabakh ee u dhaxeeyay xukuumadaha fadhigooda Baku iyo Yerevan oo kala yahay waa xukuumadda Azerbaijan iyo Armenia ee diyaaradda Bayraktar TB2 waxaa kala ay burburisay hanaankii difaaca Ruushka uu geeyay gudaha dalkaasi Liibiya waxaa kala ay ka hortageen gantaaladii tirada badnaa iyo hanaankii difaaca ee la geeyay gudaha dalkaasi Syria guulaasi isdaba joog oo diyaaradahani ay gaareen waxaa fursad kale la sheegay in iminkay u tahay dawladda Ukraine maadaama ay heshiis ay ku iibsaneysa diyaaradahan Turkiga ay la gashay sanadkii 2019kii dawladda Turkiga ayaa sa doonaysa kor inta aanaysan dagaaladaasi dhicin in miiska wada hadalka la isugu yimaado ugu dambeyntii afayeenka xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee dalkaasi Turkiga Umar Çelik ayaa isaga oo warbaahinta la hadlaya waxa uu falcelin uu ka bixiyay qoraal buga Twitter-ka uu ku soo daabacay sharciyaqaan la sheegay inuu u dhashay dalkaasi Holland oo lagu magacaabo Geert Wilder kaas oo aflagaada la sheegay inuu u geystay diinta Islaamka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo Nabiga Muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee afayeenka ayaa wuxuu sheegay taasi inay tahay cadowtooyada ka dhanka bini'aadamka isirna caybka iyo fasiistinimada oo uu sheegay inuu geystay xildhibaankaasi ka tirsan baarlamaanka dalka Holland kana tirsan garabka fog ee midig sida la sheegay Umar Çelik afayeenka xisbiga cadaaladda iyo horumarka dawladda Turkiga waxaa kale oo intaasi uu ku daray in dadka cadawga ah ay naxib yihiin dadka muhaajiriinta ah dadka fuqarada ah dadka baahan iyo kuwa ajaanibta ah sidoo hadalka u dhigay sida la sheegayna sharciyaqaankan u dhashay dalka Holland ayaa la sheegay inuu weeraray bisha barakeysan ee Ramadaan diinta Islaamka iyo sidoo kale nabigeena Muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee kadib markii muuqaal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naga qaybtan qayb xigtiintan ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa nabadgelyo Ramadaan.